بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. شعبك عاصمته شعبك سومالا موحن لنا هاي رمضان مبارك. نيغو توكي شوري نو دمانا يان توكي دمنا ينو جلينو وحن لي هاي تدوينها إلى هاي سونكا ينغا قلو وحن وقدو يا حالتا محوها ما داما meelaha qaar dalka ay ka jiraan shuban biyoodyo xaaladda koortaga oo aan u sii diyaaga ogeeday si wadnay maalmahanba ololayaal nadaafadeed aan u qaadnay waxyaabaha loo baahan yahay koortagaasi in la sameeyo ayaan doonayay maanta inaan halkan miiriyaha dadka ka gaarsiiya caasimadda koo waxaan joojinay waxa laaliya wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi waxaan leeyahay haday noqoto gaari xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo haday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto si aan ummadeena uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa ceelkii awbakhadle aan weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda abiyan aanan u soo dhammaystirnay qalabkiisii iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka jarmalka ee muxsinka ee muslimka halkan noola jooga waxaa ceelkaasa laga dhaamin doonaa biyaha waxayna noqonaysaa ceelka iyo dawa weyne cunba weyne daarusalaam halka laga soo dhaamiyo afarta katrool wax la dhigi doonaa kaloriintii maalma wixii looga baahnaa in muxuu ahaayey in biyaha lagu sifeeyo biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheeda yaala ku yaala hadday ka daamin noqoto ka qurcadheegan kasina wax ku jirin ka jirjigaya iyo meel kasta oo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheeda biyo lagama dhaamin karo ololaha nadaafaddu sidiisii buu sii socon doonaa in la gacan siiyo weeye shaqaalaha ka shaqaynaya iyo mas-uuliyiinta u xil saaran waxaanu magacownay guddi golaha deegaanka oo si toosa uga shaqayn doontaa hawshaasi guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga degmooyinka iyo nabadgelyada oonu ku kabnay labadaa guddi oo dhammaystiran waxay ka shaqayn doonaan kahortaga inuu ka dhaco xanuunkaasi magaalada ilaahayna ma soo gaarsiiye waxaanu walaalaha iyaga burco kiisaska badani ka dhaceen waxaanu maanta halkan uga diraynaa maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii daweynay wixii ay qaabishay waxaan anagu halkan uga diraynaa 3 mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey muxuu haday noqoto dugsiga dilaaca haday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayey saaxiibkay maxamed muraad oo shaqada qabtay hawshii abaartuna waxa ugu soo habsatay waxaan leeyahay adiga iyo shacbigaagaba ilaahay idin ka sahlo xanuunka wadbahda wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay hayaan anaguna 3 mashiin iyo wixii kale la baahdo inay magaalooyinku isu gurmadaan waan ugu tabarucaynaa waxaanan leenahay saasaanu maanta idinku soo diri doonaa haddii aan la yidhaahdo waxaanan magaalada gudaheeda kiisana waxaa la sameyn doonaa in goobaha ugu badan ee populationka danyartii degan yihiin in la buufiyo oo laga buufiyo muxuu ahaa meelaha duqsigu ka dhashay kantaroolladana magaalada laga soo galana waxaa la sameyn doonaa buufin khafiifa oo noqonaysa inaanu qofku jeermisna soo qaadin jeermisna sii qaadin labada dhinacba si loo badbaadiyo qofka taa ha u dhadhibsanina waa badbaado naftaada iyo ummadda aad la nooshahay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum